asxaabta waxaa si taxan ah idinkugu soo gudbin doonaa sheeko aad ka heli doontaan oo qisa dhab ah kuna dhacday gabadhe. Sheekada magaceedu waxaa la yiraahdaa anaa iin qabo, haddana eedan kuna soo dhawaada qaybteedii koowaad. Muna waa gabadha ay qisadani quseyso isla markaana jeclaysatay inay idinla wadaagto si wixii qaldara ee ay waayaheeda soo martay ay uga feejignaadaan in badan oo laga yaabo in ay waqtigan ku fakarayaan in ay sameeyaan amaba ku guda jiraanba ay wanaag iyo ajar mustaqbalkeeda ifiya uga hesha. Sida awgeed muna inooma aysan sheegin wax ku saabsan macluumaadkeeda gaarka ah, sida halka ay qisadu ka dhacday iyo halka ay ku sugan tahayba sababa sumcadeeda la xiriira, maadaama qisada ay baahinaysa tahay mid aan inta badan qofka ay qabsata uusan ku dhiiran karin in uu bulshada la wadaago, balse ay ayada u aragto in ay muhiim tahay baahinteeda si ugu yaraan hal qof un xitaa uu uga baaqsado godadka madow ee nolosha ee uu ku dhici lahaa qofkaasi haddii aysan qisadeeda baahin. Sheekadana sida tan ayay ku bilaabanaysaa. Muna waxay u yareed afar gabdhood oo ay la dhalatay qoyska koobnaa shan walaalo ah oo uu wiil ugu yaraa aabahoodna waxa uu ahaa mid ka mida ganacsatadii ugu waaweyneed waaga ee magaalada. Sida awgeed waxa ay ku soo korteen nolol ka madax bannaan wax walba oo mushkilad ah, maadaama ay ahayd gabadha uu aabaheed ugu jecel yahay dhammaan caruurtiisa kale, aadna uu ugu roonaan jiray, taasoo muna ka dhigtay gabar asaageed wax badan dheer mana aysan ahayn sida walaalaheeda kale, qof ay isku wanaagsanaayeen dhanka waxbarashada, maadaama iskuul kuba ay u arkaysay sida qol ka mid ah qolalka gurigooda oo markii ay dani ka gasho galeyso markii ay ka dhammaysatona isaga baxayso. Yaasi canaanan kara oo waaba amiiradii guriga mana lahayn hooyo barbaarisa oo ku hegta waxbarashada, maadaama ay kala tageen hooyadeed iyo aabaheed ayagoo yaryar, weligeedna maqal mooye aysan marnaba araga saarin, mana aysan tabin oo dareen ay hooyo ugu baahan tahay, baahataba ma uusan soo marin weligeed. Marka laga reebo xiiso ay u qabtay inay mar un aragto, sidoo kale waxay ahayd qof ka tilmaaman deegaankii ay ku nooleen marka la eego dhanka dhalinyarada, maadaama ay ahayd qof aad u qurux badan, indhuhuna ay wada hayaan in badana ay dhalinta isku dayi jireen in ay tallaabo dhankeeda u soo qaadaan, laakiin ay aad uga baqi jireen maadaama ay ka soo jeeday qoys aad looga qadarin jiray deegaanka, iyo iyadoo ahayd qof aan haba yaraatee lahayn furfurnaan lagu soo dhiiran karo. Sida awgeedna qof walba oo damac kaga jiray wuxuu ahaa mid feejigan, inkastoo ayada aysan marnaba waxyaabahaasi dan ka gelin, haddana waxaa jiray wiil ay arki jirtay mar waliba asaga oo ku maqan si dabacsana u eegaya una eg qof doonaya in uu la hadlo, ha yeeshee aan halkiisa ka soo nuxnuxsanayn. Ilaan qof si dhaba wax u jecel ma qarsoomo, laakiin nasiib xumo waxa uu jacaylku ka galay qof aan aqooninba wax jacayl la dhaho, waayo muna waxa ayba la yaabaneed dabeecadahaas ay ku arki jirtay wax iska caadi ah ayayna ugu dambeyntii u qaadan jirtay, ilaa maalin ay aragtay iyadoo ka soo roobaxda iskuulka asagoo u soo istaaga si uu u eego mar walba oo ay miriqdana soo daba kacaya ilaa ay gurigeeda ka gasho. Muna aad ayay u karaahisatay kana xanaaqday habdhaqanka wiilka, waxa ayna arrinkii u sheegtay Sahara oo ahayd walaashee, taasoo xoogaa ka yara waaye aragsaneed, maadaama ay ka weyneed waxayna u sheegtay in wiilkaasi yahay mid dano gaara iyada kale, iyadoo caraysan ayayna mar kale weydiisay waxa ay yihiin danaha uu ka lahaan karo maadaama aysan weligoodba isla hadlin. Sahara ayaa uga jawaabtay in laga yaabo in uu jecel yahay waddo uu u soo marana la yahay. Muna halkii ayay cay iyo aflagaato ku bilow
bilowday ayadoo ku tilmaantay in uu saqajaan yahay jawaab uu u qalmana ay siin doonta saara oo markale u jawaabaysa ayaana u sheegtay in ay isyarad dejiso hadii ay sandan ka lahayna ay isaga aamusto oo kaliya sidaana uu isagu qoosan doono badalkii ay aflagaadeen lahayd laakiin soo jeedintaasi muna uma aysan untamin waxayna u sheegtay walaashad in maskiin nimada iyo jiljileecaasi uusan marnaba xaggeeda ka soconayn haddii aysan meel iska saarinna uu berri wax intaa ka badan ula imaan doono sahara oo ku taqaanay madax adeega ayaana isaga aamustay maadaama ay qaadan weysay waanadeedii isla markiiba muna waa ay soo baxday ayadoo doonaysa in ay wiilka iska soo canaanato laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro waxay ahaataba waa ay ka weysay wiilkii halkii ay ku ogeyd waana ay iska laabatay maalinkii xiga ayay ayadoona raban iskuulka soo aaday keliya si ay wiilka isku soo barto waxa ay tahay asaguna malaha soo maristeedii ayuu ka dhorsugayay oo waxa uu fadhiyay wadada waana ay aragtay laakiin ayadoon la hadlin balse indhaha ku gubaysa ayay ag martay taasi kama dhignan in ay cafisa balse waxa uu la fadhiyay wiilal kale taasoo hadafkeedii dib u dhigay wax yar kadib ayay isla wadadii soo noqotay ayadoo guriga ku sii jeeda maadaama aysan maalinka iskuulkaba ka hayn dantii ay u soo aadana ay ku hungowda indhaha ayayna sidii oo kale ku sii gubtay seena gudubtay taasoo la yaab ku noqotay wiilkii una qaatay eegmadeeda jawaabta baaqiisii alla naf wax jecel isqancin ogaa yaa wax u sheega maskiinka wax yar oo farxad ah ayuu iska samaystay ayuu dareemay asagoo naftiisa u tusaaleenayay in ay asaga awgii isla markiiba wadada ugu soo laabatay wuxuuna niyadiisa u sheegayay in markan la gaaray xilligii uu la hadli lahaa si tartiib tartiib ahna uu jaceylkiisa ugu bandhigan lahaa walle waa la isku maqan yahay laba kala bariday kala warla bay arin maraysa muna oo ciil basteed la ah maadaama uu qorshaheedii u suurageli waayay ayaa guriga iska soo laabatay inta ay buugaagtii meel isaga tuurtay ayayna sariirta isku hubsatay in yar oo ay iska fikaraysay kadib ayay caajis dareentay maadaama ay gabadhihii kale la dhashay ay iskuulka ku maqan yihiin qolkii fadhiga ahaa ayay iska xaadirisay halka ayayna tv isaga camiratay ilaa ay walaalaheed iskuulkii ka soo laabtay Sara oo arrinka la ogeed ayayna weydiisay in wiilku uu wadada jooga iyo in kale waxayna ugu jawaabtay in aysan arkin maadaama aysan isku mashquulinin balse inta ay waanadeedu maqasho ay iska dayso waxa ay maagan tahay muna oo aan dhagdhalaq u siin ayaana isla markiiba soo baxday maadaama ay ogeed in waqtiyada iskuulka laga soo baxo uu wadada ku sugi jiray sidii ayay u soo socotay ayayna aragtay si lamida asaguna uu isha ku dhuftay dhankeedii ayuuna u soo dhaqaaqay asagoo qaba kalsooni ah in inta ay iska soo badashay dharkii iskuulka ay asaga awgii halka u timi taro maxaa kala qabsan doona labadan ismoog asxaabta sheekadan waxa ay socon doontaa habeen walba inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa qaybta koowaad insha Allah la socdaa qaybta labaad ee xigta sheekadan quruxda badan waxaa qoristeeda ku farayaraystay boga geeraarada waad ka daalacan kartaan waxaana si toos ah idinla socosin doonaa hadduu eebbe idmo deera news wixii fikradaada ah komintiga inooga reebe mahadsanadiin.